sida ay tibaaxayaan qoraallo kale oo sir ah oo lagu baahiyey internetka dowladda maraykanka ayaa rumaysan in xogeyaha guud ee qaramada midoobay aaminsan ya yahay inuu ilaaliyo danaha ruushka dhukmatiyadan ayaa muujinaya in xuuraanka washington muddoba daba taagnaa antonio guteres saraakiil qaramada midoobay ka tirsan ayaa sheegay inay qaadan waa ku noqotay in antoniyo guteres uu taabacsan yahay moskow dhukmadyo dhawra ayaa qeehaya xiriirka gaarka ee ay ku lug leeyihiin antoniyo gutaares iyo ku-xigeenkiisu waa xogtii u dambaysay ee laga helay dhukmadye sir a kuwaas oo saraakiisha maraykanku ay xusulduub ugu jireen siday ogaan lahaayeen sida lagu soo dusiyey dhukmatyadan waxaa ku jira dabagal dhab ah oo lagu hayo antoniyo gutaares kaasoo ku saabsan dagaalka yukrein iyo tira hogaamiyyaal afrikaan a mid ka mid ah dhukmatiyada sirta ayaa diyiradda saaraya heshiiskii bedda madow kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen qaramada midoobay iyo turkigu bishii luulyo kadib cabsi laga qabay inay dhacdo dhibaato dhanka cuntada oo caalami ah dhukmatiga ayaa soo jeedinaya in antoniyo guteres u aad u jeclaa inuu ilaaliyo heshiiska oou diyaaru ahaa inuu waafajiyo danaha ruushka antoniyo kutares waxa uu ku nuuxnuuxsaday dadaalkiisa lagu taageeraayo awoodda ruushka ee dhukmatiga dhoofinta xitaa hadday ay taasi ku lug leeyihiin haayado ama shakhsiyaad ruusha oo cunuqabateen saaran tahay falalkan uu sameeyey bishii febraayo sida lagu sheegay qiimaynta waxay wax u dhimayaan dadaallada ballaaran ee lagu doonaayo in moska lagula xisaabtamo falalkeeda yukrein saraakiisha qaramada midoobay ayaa ku qancay soo jeedinta ah in diblomaasiga ugu sarreeya adduunka uu jilcisan yahay moskow ruushka ayaa marar badan ka cawday in dhoofinta qamadiga iyo bacraminta ay si xun u saamaysay cunaqabataynta caalamigaah waxaana uu ugu yaraan laba jeer ku hanjabay in uu joojin doono oo uu ka bixi doono heshiiska haddii aan wax laga qaban cabashadiisa haruurka iyo bacriminta ruushka laguma soo rogin cunaqabatayn caalami ah laakiin ruushku waxa uu sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin xagga ilaalinta maraakiibta iyo caymiska ah saraakiisha qaramada midoobey saraakiisha qaramada midoobay ayaan ku faraxsanayn fasiraaddu maraykuu ka bixiyey dadaalka antoniyo gutares waxayna sheegeen in antoniyo gutares uu sicad uga soo hor jeestay dagaalka ruushka khaalid cli maaiilcbetvg